baarlamaanka maamulka khaatimo oo ku guda jira falyadii caadiga ahaa ayaa maanta shir ay ku yeesheen buu hoodle waxay muddo sanad ugu furiyeen xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne cabdulla maxamuud cali haybe iyo ku xogeenkiisa bashiir cismaan cabdi xaashi kal fadhigan baarlamaanka waxaa fadhiyay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka maamulka khaatimo waxaana horaalkan ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka khaatimo oo cod geliyay in baarlamaanku u cadeeyaan in muddo hal sano lagu daro xukuumadda dhibaan fadhigan baarlamaanku uu isugu yimid wuxuu ku garfaynayaa dhowaan waa tii baarlamaanku sanad korsaday maantana wuxuu doonayaa xukuumaddii haddii ilaahay idmo inuu sanadkii oo horena u korsaday xukuumaddiisana ugu talo ma jirto xukuumad baarlamaan bilaa xukuumad ku shaqeeya ma jirto marka markaanu aragnay la tashanay simadayadii markaanu saraakiisha iyada ciidanka kiidda hore aanu aragnay waxaanu go'aansanay in xukuumaddana sanad loo kordhiyo iyadoo howlo badan oo xaalad degdega uu dalka ku sugan yahay colaado badanna ay jiraan waxaa marka baarlamaanka maanta uu samaynayaa haddii ilaahay idmo codbixin ku saabsan kordhinta sanadka ee xukuumadda halkan waxaa fadhiya 20 xildhibaan 20 xildhibaan waxaan ka codsanayaa maanta in xukuumadda sanadka loo kordhiyo inay gacanta u taagaan halkan waxaa fadhiya oo gacanta taagay 20 xildhibaan wax diidayna ma jiraan wax ka aamusayna ma jiraan sidaa maanta laga bilaabo ayaa xukuumadda sanadkeedii u korrisan yahay oo ansaxay ugu dambeyntiina dhowaan ayay ahayd markii baarlamaanka maamulka khaatimo iyaga laftoodu ay korrisadeen muddo hal sanaa waxayna sheegay in ay arrintan kala tashadeen odayaasha dhaqanka ee gobollada sool isnaag iyo cayn waa cali cismaan ashcaalo dhajar wararka telefishinka caalamiga ismaaiil news